jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa qabatay kulan ballaadhan oo la magacbahay Habeenka Dhaqanka iyo Aqoonta. Kulan aqooneedkan ayaa waxa uu ka koobnaa bandhig suugaaneed uu daadihinayay Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid. Sidoo kale kulankani ballaadhan waxaa lagaga hadlay doorka dhallinyaradu ay ku leedahay horumarka dalka, barashada weelka dhaqanka Soomaalida, iyo iyaduna madashaasi wehelinaysay. Hormuudada kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer ayaa iyaguna waxay madashaasi ku soo bandhigeen kuliyadaha jaamacadda Togdheer. Kulan aqooneedkani ballaadhan ee dhaqanka iyo aqoonta ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Habeen aqooneedkani jaamacadda Togdheer ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyay hadallo kala duwan, waxaana ka mid ah hadalladaasi: caawa oo kale waa Habeenka Dhaqanka iyo Aqoonta. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey ee gobolkeenna ka dhaca, waxaana wada jaamacadda Togdheer University. Jaamacadda hore Addis baa loo odhan jiray, laakiin waxay ka baraka badantahay oo ka kheyr badantahay maanta oo ay tahay jaamacadda Togdheer University. Waayo waxay wadataa magac dal af Soomaali ku hadlaya u fahmi karo, waxay ka turjumaysaa baahideenna, waxay ka turjumaysaa dhaqankeenna, waxay maanta fursadaha ay haysataa waxay ka badan yihiin fursadihii jaamacaddu markii hore magaca hore loo odhan jiray ay haysato. Markii aanu magaca lahayn Addis, intanoo kale oo ummada oo culimo leh oo injineero leh oo leh arday maanaan arki jirin, laakiin waxaan filayaa waxaanu ku arkaynaa inuu yahay magacii gobolka ama bilicdii gobolka oo nalala dhisayo ayaanu arkaynaa. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu qaybtayada ama barnaamijyadayada u diyaarsano. Qodobkaanu caawa taaganahay ee Habeenka Dhaqanka iyo Aqoontu waa mid ka mid a aqoonta gobolka aanu ku dhisay iyo dhaqanka gobolka oo aan doonayno inay ardayda ama dhalinyartu ay bartaan. Barnaamijkan wuxuu si fiican u gudadaadegi doonaa haddii eebe Ilaahay idhaahdo suugaanta ku jirta, waxaa ku jirta doorka dhalinyartu ku leeyihin horumarka bulshada, waxaa ku jirta inu baran doonaa qalabkii dhaqanka ee hidaha iyo dhaqanka, hadduu bakeeri uu noqdo ama hadday caagad noqoto ama hadday bileed noqoto dad hore u lahaabayn. Waa doorka dhalinyartu ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Mawduucu waa ballaaran yahay, laakiin waan iba bixinayaa caawa insha allahu tacaala. Waxyaabahaan ka tilmaami doona waxaa ka mid ah, anoo soo koobi doona doorka dhallinyaradu ay ku leedahay horumarinta bulshada, ahmiyadda dhallinyaranimadu ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa. Shabaabku ama dhallinyaranimadu waajibaadka saaran sideedaba waxaynu ognahay dhallinyaradu waa marxaladaha cimriga ka mid ah, waa marxaladda ugu dhaxaysa ee qofka insaankii uu maro, waa marxaladda qofku ugu xoogga badan yahay. Waxaa macluum ah dhallinyaranimadu waa sarwada ay ummadi leedahay. Ummaddu waxyaabaha ay leedahay ma aha dahab, mid cad iyo mid madow, laakiin waxa ugu qiimo badan ay leedahay ama ugu qaalisan ay haysataa waa dhallinyaro. Waana in run ahaantii laga faa'iideeyo dowrka muhiimka ah ee dhallinyaradu markaa isaga ay leedahay. Wuxuu yidhi raagowgaas hadalwaa tiraab iyo tixu waxaa tidhaahda intaa taxanweynta suugaanta ee tixdaa hadalka intii safaraha badanina waa tiraab. Meel tiraab badan kaa qaadan lahayd ayaa meeris ama laba meeris ama saddex meeris ayaad ujeeddada ku soo koobta suugaantu. Sidoo kale garaadka qofka iyo aqoontiisana way kobcisaa. Deegaankaad ku nooshahay dadka dega, duunyo iyo dugaag, duurjoog, cimilo, wax alla waxa ku gadaaman ayuu qofku aqoon u yeelanaya. Primarygiiba soo barteen, labadna waxa soo gasheen secondary. Waxay idiin hadhay heerkii waxbarashada sareed ugu gudbi lahay. Marka waxaa lagama maarmaana in laydin sii siiyo talooyin iyo qofku marka uu halkaa galo sidoo la doonayo inuu dhaqmo. Waa kow. Marka hore ujeeddada aynu ka leenahay waxbarashada ama jaamacaddan la yidhaahdo Togdheer University waa inaynu xaqiijino wax la yidhaahdo minimum standards of higher studies. Macnaha waxa weeye heerarka ugu hooseeya ee waxbarasho sare leedahay iyo wixii kasii fog inaynu xaqiijino, inagoo raacayna standardska ay dhigeen qolada la yidhaahdo Higher Education Commission of Somaliland. Waxaa jira wax la yidhaahdo Higher Education Commission oo loogu talagalay waxbarashada sare inay kontrolaan. Waxbarashaduna runtii taya ma laha haddaan loo dhigin standard lagu cabbiro waxaas inay wixii saxa ahaa yihiin iyo in kale. Waxaan idiin sheegaya jaamacaddu waa meesha keliya ee qofka bini'aadamku uu isku bedelo
يعني complete change بوقاته إذا هو من نقطة drop out من نقطة أو من منشئ سهر أو سبب أو سبب وحيا بقى مفكو وكرت من جامعات راح كم إذا واحد اللي هو personal challenges أسمع بقى خلاص كل نقطة highs مركز كل حتى secondary هم biggest دابا نعيش من بعدها تدخل نوعية بدن بيني لبهية بدن بيني واحد الله كايا بيا أيضا أركي دونتا سنح ويشبع قفل بيس ويدين يا ليفل كنو كنت عقية هاي which university which university first وام حيو تجام علي second which university أيضا قريسة third وهوية كيبا فكر كيبا دونتا تجام عدو وحا سؤال شك جواب تيد نقريسة تجام عدو حين كنت وانتا وحفرش ديات سو ودي مركا تجام عدو هو حين كنت وانيهين وقوب خود يارين إيسا قاب عدوكو شاقيسان كريس وانا ندوكو سودو وينا يا جامعة دا توقدر يونيفرسيتي سيكالي يا اللابا ايان ادينكو سودو وينا يا عداتيهين ارضايدا سنت كانت صوب احضاي اسكولة اسكندرية دوونا يا اناي كوبيران جامعة دا هقوانكا كتشيرا وانا ندوكو سودو وينا يا جامعة دا توقدر يونيفرسيتي جامعة دا توقدر ايا كميدا جامعة دا هقو تايدا سر اياكو يا لما قالا دبرع يا حرون تقبل كتودر وحاني وقت حاضر كنيسو دياري نساء قادة شدار ديد عصب كسو بحدي دوكسية سرية وخالد بكالي فقانا ركو حورتا ستار تيفي